الرحمن الرحيم مقعي هو علي جامع وحننا هاي موادين تسوي سومالي لان هدي كل مقالة تورنتو وحن عاو بطنق قبنا هنا شرچ رايد وانو كو حنبارينو اما كدو سهور جيدنو سيدي لولو دخمي موادين تا بسبيغا بعد اي او كلاشنا لبدا قرب اي دولدو انتا بدنقا عانتا كولا جيرتي ما انتنا اي عاداتي اي قبلي قنكيد اي كنتانا صوبحي اي قرب قربدي كمدا ayti tooso u raaday mid kamna inta ay diiday in ay hatta hoolki shirka ay galaan waa dhibaato tii runtii loo oran karo waxay ku noqonaysaa caqabad horumarka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya waxa aad moodayni meesha ka baxayso dhaxaadnimadii dawladdu oo ay shaki gelinayso in la iskuma halayn karo in doorashada soo socda ay waqtigeedii dhacdo inay mas-uuliyadda intaa leegna ay dowladdu qaadi karto waxaan rajaynayaa inay taasi dhicin marka intaa laga tago waxaan aan hubaa ama ay darbo aan la mid ay rumaysan yihiin in xukuumaddu roolkii ay ku lahayd ee dhibaatada ka taagan xisbiyada dhexdeeda iyo mas-uuliyadda ka saaray aanay ka soo bixin waa institution dad yada leeyahay oo in la koriyo u baahan xisbigu ma aha wax shaqsi keliya xanta ugu jira ama u xidhnaan kara inuu cudoonaba ha ahaaday dadkii taageeri jiray cudoonayaan ka mid ahay laba sano iyo bad ku dhow muddo ku dhow ayaa runtii ka hadhay markaan arkay inaan hoggaankiisu aanu direction sax u soconin waxaa maanta iga hadlinayaa ma aha inaan u ooyo position aan ka doonayay iyo dhacan u xaglinaya toona laakiin waxa aan iga hadlinayaa xadarada iyo cadaalada xumada ka socota dhinaca xukuumaddeenna ee ku wajahan xisbiyada maanta waa cud berina waa wadani kulmi waxay ka dhacayna way noogun sidani ma aha si dimuqraadiyadu ay ku kori karto oo ay meel ku gaari karto marka xukuumaddu waa inay dib isugu noqotaa dadka mas-uuliyiinta sheeganaya ay dib ugu noqdaan habdhaqankooda iyo sida ay wax u maamulayaan waxaasi waa wax dib u dhac weyn dalka iyo dadkaba ku ah dhinaca shacabka waxaa leeyahay shacabku mas-uuliyad baa ka saaran inay ilaashadaan institutionka umbada ka dhexeeya uxud iyo kulmihii iyo wadani midna shakhsiyaad gaara uma xilo dadkaa soo saaray codkoodana iyaga ayay tahay inay wixii qaldama si maas ah ugu soo baxaan oo ay qalabta ka hor yimaadaan dowladdu la doortay waxay u shaqaysaa dadka dadku markuu qofku shaqadiisa kasoo bixi waayo waa waajib saaran in ay dareenkooda shacabnimo muujiyaan haddiise ay aamusaan ama ay isloosiiyaan ama aanay waxba ka soo qaadin waxay u muuqanaysaa in sidan wax u dhacaya ay tahay tii saxdahay taa shacabku dhalin weyn ayay ku leeyihiin waana mid laga sugayo rigaga soo socda in ay dareenkooda saxda ah ee jira ay muujiyaan dhinaca kale waxaa muuqata in kaalin weyn oo gurtida somalilan ku lahayd historicalna ku lahaan jirtay somalilan inay maanta maqan tahay dalku markuu caqabad galo constitutional crisis ama dispute dheero intaasoo kale ah sida kan oo kale oo maxkamadde waxay soo saartay go-aanadeeda la ictiraam waayey diiwaangelintii komishinka diiwaangelintii la ictiraam waayey go-aanadii iyo institutionskan soo magacaabay midna aan garanaysaayey aan cid ictiraamin waxaa ahayd kaalintii guurtid inay meesha soo gasho ama baarlamaanka fadhiisto ama cidda kale weefkeeda leh ay ka hadasho iyana waxaan dareemayna haddaanu nahay muwaadiniinta dabadda joogta ee danaha badan kaga xidhan yihiin dalka iyo dad kale in ay arrintaasi maran tahay oo guurtida positionkeedii uu bannaan yahay waxaa kaloo noo muuqday in wasiiro gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha dabtarkiisu uu si mas-uuliyad darra ah uga hadlayay isagoo leh waqad baanu soo qorro go-aan baan raacaynaa sida uu hadalka u dhegayana dhinacuu sax yahay ee dhinaca kale aanu sax ahayn sidani ma aha si aynu dal ku wada dhisan karno barka waa la wada leeyin kartidana waa la wada leeyin ma aha in aftuub aynu ku soconno muddaynu hadda kusoo jirnaa aftuubka ku jaqsi iyo dhaqnimada caynkaasoo kala dib socod in dib loo noqdo oo dib laisu miisaamo oo halka la marayo la ogaado
ayaa loo baahan yahay waxa aan qabaa in hadii aan saxafka imtixaan ku mareeyayna dib ugu noqonay oo aan waxa qaldamay la toosin inaan horay loo socon karay waxa dhinacayga fadhiya duuniya mikrofoonkayna ku wareejiyo saaxiibkay shucayb cabdilaahi xuseen oo ah guddoomiyaha xisbiga cucud ee magaalada toronto muddo aad u dheerna xisbiga ku hawlanaa in badana ka shaqeeyey waqti badana geliyey oo isaguna halkaa ka sii qaadi doona oba wixii maanta dhacay iyo siduu u arko iyo informationka saxda ah ee gudaha ee uu hayo inuu soo bandhigi doono mar salaamatiin بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المسلمين والحمد لله رب العالمين أنا جو كوه الله يا مجا حزب جا لانتي سترونتو مجا عيونه ويا هاي شعيب عبد الله حسين أنا قدوميها حزب جا أقول مجاردا تورونتو واحد دون يا إنا لبق قضب كهله قضب كوه الرجال وحويان إن أنا أبارح كه الله ودوكتي هنا دلكي أبارح وقبل أيا كجرة قبل الله بريجة وولي بدد يد الدنيا دبعت حقوق لأيا كتهاجن قبل الله بريجة بيلان بكجرتة حوله بن بتجوري نتكي باق حي إلا إمي كان حكومة دي ويكد جابيسي حلكي الله إجمالي إن أي شعب كان ay metelisu ay uga hortagto sidii loo gargaari lahaa dadka masaakiinta ah ee abaaruhu ku habsaday waxaan shacabka reer Soomaaliland ugu baaqayaa inay gacan ka geystaan dadka masaakiinta ah ee tabaaleysan ee walaalahooda ah ee abaartu ku habsatay inay dal iyo dunyaba wixii ay haystaan shacabka reer Soomaaliland iyo culimada diinka dhammaan dhalinyarada asxaabta qaranka iyo xukuumadda intaba aan leeyahay waxaad ula gargaartaan ama aad ugu gargaartaan sidii laydinkugu eegmaday inaad ummadda masaakiinta ah aad u gargaartaan taa markaan ka baxo waxaan halkan rabaa inaan laba erey ka yidhaahdo kaasoo ku wajahan wixii maanta ka dhacay caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa kaasoo ku wajahan labadii garab ee labada shir kala qabtay midna lagu qabtay Mansuur Hotel garabka uu hoggaamiyo Jamaal Cali Xuseen kii kalena lagu qabtay hudheelka weyn ee Adams Inn kaasoo isna uu ku qabtay garabka uu hoggaamiyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxaad ogtihiin in xukuumaddu garabna u fasaxday garabna ay u diiday inay shirkoodii ku qabsadaan waqtigii loogu talagalay waxaan leeyahay xukuumadda talada haysa waxay maanta ay sameysay waa wax taariikh madow Soomaaliland history aanan ka dhicin 26 sano ay Soomaaliland jirtay ebed waxaadna ogtihiin xukuumaddani inay tahay xukuumaddii ugu horreysay ee laba goor xisbi qaran gacanteedu ku burburo waxaan leeyahay shalabey ahayd wixii ka dhacay November 10 xisbi xaakimka talada haya doorashadii golaha dhexe iyo wixii musuqmaasuq ahaa iyo wixii isdaba marin ahaa ee meesha ka dhacay waad ogeedoonan garabkii isbahaysiga ayaa ka jabay oo iminka ku biiray xisbiga wadani annagu haddaanu nahay xisbiga wuxuu waxaanu qabsannay garabka Jamaal shirkayagii wuxuuna ka dhacay hudheel Mansuur inkastoo xukuumaddu ay diiday hase ahaatee sidii loogu talagalay ayaanu ku qabsanay geed hoostiis waxaana ka soo baxay qodobo ku wajahan shirka isaga ah waxaana la doortay guddoomiye kumiil gaar ah oo loo doortay mudane xasan sabca oo ah guddoomiyaha kumiil gaarka ee xisbiga ucud waxaa kaloo loo doortay guddoomiyaha golaha dhexe mudane xuseen badmaax waxaana halkaa lagu ansixiyey heshiiskii labada garab ay wada galeen sanadkii 2012 waxaan leeyahay xukuumadda tolaay haddii ay wax tarayso oromo oo 55 milyan ah
ayaa Itoobiya qabsan lahayd muddo 100 sano ka badan hasa ahaatee waxaan arrinka maanta ka dhacay Hargeysa ee lagu cabburiyay garab kaliya iyo cadaalad darada meesha ka dhacday iyo xaq darada meesha ka dhacday anuu deynayaa inay ka jawaabaan ummadii codkooda siisay xisbiga maanta taladahay ee uu hoggaamiyo madaxweyne Axmed Siilayn waxaan mar labaad leeyahay murashaxa xisbiga Ucud mudane Jamaal Cali Xuseen wuxuu ku baaqay maalinta Khamiista ah in dhammaan bulshada xaqa dirarka ah ay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga Ucud ee ku leeyahay magaalada Hargeysa kaas banaankeeda kaasoo lagaga jawaabayo tallaabadii waxashnimada lahayd ee lagaga hor istaagay garabka xaqa dirarka ee hoggaamiyo Jamaal Cali Xuseen waxaan halkii hadalkayga ku soo gabagabeynayaa Jamaalo halka ka sii wad muxuu ahaa dadaaladii aad ugu jirtay ma aha dagaalka mid adiga keliya kugu kooban waa mid ku kooban dhammaan dhalinyarada iyo aqoonyahanada dalka Soomaaliland ee waxbaratay jaamacadaha ka baxay waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliland waxaan rabaa in arrinka ay ficil iyo ma garanaysaa ay isugu tagaan sidii ay u difaaci lahaayeen dhammaan dadka xaq u dirarka ah ee doonaya xuquuqdooda waxaan halkii hadalkayga ku soo gabagabeynayaa Soomaaliland ha noolaato shacabka reer Soomaalna waxa looga fadhiyaa inay arrinka sida ugu dhaqsaha badan ay jawaab waafiya ay ka bixiyaan waxaan halkii leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waanigu ah Shucaab Cabdullaahi Xuseen oo jooga magaalada Toronto